gudoomiyaha guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane xildhibaan Siciid Warsame Gaani ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda ku eedeeyay inay dekedda barbara ku jirto sun isla markaana ay sabab u ahayd dabkii labada jeer qabsaday dekedda isagoo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya waxa hadaladiisii ka mid ahaa loo siiyey amba maxay ahayd qaabkii dawliga ah ama sidii sharciga uu ogolaa aan u socon heshiisadaad ka dhawaajiyay shirkadaha shidaalka ugu yaraan intaasoo jeer baan ka hadalay ama ka codsanay xukuumaddii hore wasiirkii hore ilaa ay naga gaadheen madaxweynaha warqado qorno in la keeno heshiisyadii shidaalka shirkadaha shidaalka la galay iyo kuwii macaadintaba marmarka qaarkood si toosa ayaa waxa loogu yiri madaxweynaha diidanba oo wasiirkii hore wuxuu lagu yiri madaxweynaha ayaan ogolayn marka ugu dambeysay in heshiiska golaha la geeyo waxaad arkaysaa iyadoo ay qeyr sharci tahay in layska sii wato ayaan daradu waxay tahay shidaalka maanta aynu iyo diirada ku jirno laleeyahay waxaa dhammaaday baadhistoodii ilaa iminka lama hayo maxay ahayday BSAgii lagula galay shirkadaha shidaalka wuxuu sheegi lahaa heshiiskaas oo caddayn lahaa haddii wax la helo imisa ayuu leeyahay qaranka Soomaaliya marka madaxweyne waxaan leeyahay ku dhiiro oo sida ugu dhaqsaha badan isku day in heshiisyada loo horkeeno golaha shidaalka iyo kuwa macaadintaba waxaa kaloo halkan jira oo aan iyana xusaya waxaa jira wax ummadda oo dhan u dhaxayn lahaa ama si maxay daah furan loogu tirtami lahaa oo dad gaara loo xiray oo ah sharciga iyo dastuurkana ku ah dhibaato oo u jabiyey waxaa ka mid ah Sam Cable waxaa xarig ama baalkan loogu talagalay fibrabtika in ay isgaarsiinta oo dhan u sinaato looma sina cid baa si aan sharciga waafaqsanayn oo dastuurka ka hormarisa loogu xiro waxaan arkayay ninkii ka ahaa safiirka imaaraadka oo hadal aan wanaagsanayn miidiyaha marinay in qof hadduu karaab dadka shacabka oo dhan uu wax magarata ku sheego isagaa wax magarata isagu jawaabtii uu ka hadlaya lahaa sun baa lagu aasay waa fahmi waayey goormuu isagu berber boorta toortu noqday goormuu dhiibi waa noqday wuxuu hadlayay halkuu ka hadlayay jawaabaha adeer wixii aan ogeyn isaga hadda ku qiraya dekedda waxaa ka soo degayay waxaa caddayd inay dubay boorti maamulaysay wixii dekedda ka soo degan waxaad ogeyn oo markhaati lahayn inay soo degeen kontaynarro ay ku jiraan sun walxa sun laba jeer baa badda dekedda dabka kacay wixii qarxayna waxay ahaayeen sunta maxaa sunta loogu talagalay markaa ilaa iminka waxaan isweydiinaynaa sunta maxaa loo keenay maxaa xagee ku socotay yaa keensaday halkana baaqiga maalinta u dambeysa berbera sawire waa yaalay kontaynarradu waa yaalay guddi deegaan ahaan ma baadhayn diku waa yaalay baa ku yidhi baaqiga iyadoo waxa noo sheegay maalmaha maayarka iyo qolyo kale deegaanka ee aan weydiinay qashin markaan diyaarinayay xeerka u dambeeyay qashinka ahayd iyo maaraynta qashinka iyo waxay noo sheegeen inay yidhaahdeen kuma aasi kartaan waddanka ayaatu dambeysana waxaan maqlaynay waa la aasa dafiraada intaa la inan kari meeshu ka keenay dad kale wax magarato ku tilmaamay isagaa Cabdiqaadir Habane Star TV Hargeysa.